كحنو بدا عصت 24 تي في اقوى حكومة مولى قلم كوما موسي مسينا نون هاي تولمنا ميرتنو تاي مسالا هانيم كاني ديجين ميديك مسارا يو حوجيا رماها بدا حسب معارض كايعد مستر رماح ومانتا شرت لا تكوكا بتحبس كاي كل يهين مقالدة برعو اي وحوكا اللي وحقبت كيم ددا لبدا السنة ها ee xukuumadda dalka ay madaxweynaha Soomaaliland Musabbiix Cabdi waxa uu qabsamay iyo sidoo kale waxa uu fuliyay ballan qaadidii uu waqtiga golaha oo bulshada Soomaaliland uu ballan qaaday sidoo kale waxa uu sheegay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee ciid inuu shirkooto ugu xiray ganacsiga dalka iyo sidoo kale shirkadaha leerka keena ay danyarta Soomaaliland ee soo dooratay inay dulman yihiin saddex maalmood dabadeedna ay doorashadii dhacday oo laba sanadood xukuumadani runtii ay maanta madaxa ka jirtay oo la geli doono ilaahayna gaarsiiye sanadkeedii saddexaad waxaan markii hore qirayaa ama ummadda u sheegayaa inay xukuumadda kulmiye ku guuldareysatay wixii loo igmid oo ah ilaalinta shuruucda habsami u socod maadaama ay fulintii tahay dowladnimo hadday tahay gobollada bariga iyo hadday galbeedka tahay iyo hadday tahay hay'adii dowladda ee gudan lahaa waajibaadkoodaba waxa leenahay labada sanadood faran madan baa laga taagan yahay waxay si xun ugu tubatay shuruucdii dalka waxay ka been sheegeen oo ay markhaati ka tahay kala hadalka xukuumaddu ka kala hadlayso waxqabad la'aanta dhaliisha loo soo jeediyo inay ku cibro qaataan bay ahayd oo wax toosiyaan ka been sheega iyo ummadda inay jahwareeriyaan ayay runtii aan ku noqotay waxay la soo baxayso oo maanta la imanaysa ma waa ogtiino maanta dalka mindida aynu neefkeenna ku gowracno iyo godinta reer miyiga inuu qaato waxa la inoogu soo sameeyaa jayna halkay xaaraan ahayd in iskaraab ka dhoofo dalka ayaa hambadii hadlay maalin walba la rarayaa ama dad dhaqaale ka doonaya ay runtii waana xaaraan sharciga iyo dastuurkeennana waxa inoogu qoran inaan la rari karin halkii dabka tartan laga gelin lahaa ee nin waliba wuxuu haysta la iman lahaa waa ogtiro imika hargeysoo kale sanbawar bay uxiran ninka maanta ka wasiirkii waa ninkii shalayta sanbawarka ahaa manager cadaalad ma samaynaya waxaa dhacay habeen hore gurigayga hargeysa ayaa laambada dabada gubatay in la igu xiro laba guluubaan doonay inamadii xilayay baa la madaxweynuhuna toddobaad ka hor wuxuu inoo sheegay inuu tartanka waddanka ama ganacsiga dalku uu xor yahay runtii waa nasiib darro markaan leeyahay hargeysa booramaa la mida burcaa la mida wajaala nooca magaalo aan la mid ahayn dee ma jirto saa daraaddeed waa dhibaato taabatay ummaddii dalkana horumar gaari maayo ilaa la helo ganacsi xora yeese kale isagoo hadalkiisa sii wata xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee ciid master ramax ayaa waxuu sheegay inay dib u dhaca doorashooyinka sanadba sanad ka dambeysa uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Soomaaliland taana beddelkeeda uu keenay dad lagu muraysan yahay waxaan yidhisan xukuumaddii u xil saarnayd baa marmarsoonaysa imika wuxuu yidhi cid baa noo dhexeen uu cidna maan celinin isagoo celiyey kuwii guurta dukeentay aad ka warhayso maaha caqligeena in lagu ciyaaro oo sida caqliga NBA inagaga jiraan been inta laynagu akriyo aynu haddana u qaadano inuu yahay oo lagu yidhaahdo maxaa dowladda u sheeganaysa uu hagaagsan yahay baarlamaankaa soo celinay cadar waxa weeyaan 20 wuxuu dhigayaa heerkaasi in marka horeba nin xusbi ku cadaa aanu imanin burcoyda cadi lagama dhegaysto hargeysa duleedkeeda lagama dhegaysto TV-gii waan ka warhaynaa halku maraayo inaad ku filaataabay ahayd weligeed may dhicin xukuumadihii dalka ee kala dambeeyey ilaa cigaaldaayo dadaal badan baa la saari jiray waa waxyaabaha ku guuldaraysateen laakiin dhawaaqi dadka waxaa idinka asturaya TV-yadan faraha badan ee wararka lagala soconayo laakiin wixii warbaahintii xukuumaddu lahayd ee maanta aad mas-uulka ka tahay inaad hanataaban saaxiibkaa eegaynay inaad adigu dhaliiso gaboose iyo kuwa la midka maaha gaboose oo keliya maantaan ku celinayaa haddana waxaa loo baahan yahay dalka badbaadadiisa in la helo siyaasiyiinta naqaabka xidhani inay niqaabka iska rogaan waayo dalku wuxuu marayaa xaalad adag buu marayaa doorashooyinkii lagu guuldaraystay hadday tahay waxqabad la'aanta hadday tahay dad baa markay xukuumadda ammaanayaan maanta yidhaahda dowladdu lacagtii bay ururisay dowladdu lacag ma macaashto dukaan maaha dowladdu waxay macaashtaa inay jahayso ummadda oo ay hor gasho tiina way ku guuldaraysa qaar lacag laga buuxiyaana waxba ma taraayo maba qaba inay ka buuxdee waa in xisaab cad la soo hor dhigaa wanuux maxamed cabdi badcas 24 TV magaalada burco kata diyaaradaha ee air jabuuti
waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti. Soo dhawayn diiran iyo si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.